بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعند أودي يلي ديل كيمبا ملك ستي أود عالم كاكتشوكتان مقال كيغون يدي كسو غاريو كنا سو دواد برامج كي دير جلين تدن يرد أودي كيمان يي ستوديا دي هاي ستار كولي يي هاي مغالي دهر جيسا برامج كدن يرد أيا وحينو على بك جهد الله أمو رحا كلا دوين إخو سيي دن يرد أنا سلين هاي دن يرد وحيو بحان تاي مركاسين لغهد له برامج كان أيا تدباد بتدباد كو قدم بيو كحي سبدين يهي وحانان كغا هذا الله موضوعي كلا دوين ومركاس لا حريرا أرمه دلين يردا تدباد كان برامج كو حي يقوم مرتيا محمد علي موسى وكم إذا دلين يردا كل دقن مجال ده رجيسي عاصمة الصومال الآن محمد وحسابيها جود الشركة الدولة يره جنرال ترينينج إن محمد كسر دوا وبرامج كدلين يردا يستوديو ستار تي في كل يهي مجال ده رجيسا قد ما سنتهي نشهد يو رمان بعض ستار تي في هاد بريني كم هاد عندني مرتقات كم وحي نسيق اللي دونا مركاسي قيبها كلا دوين برامج كا إن محمد وحلا جاي بدأ وديال بدأ نسويديان محمد وكما إن وحنا لو داكتا إني ركوبنا ومركاسي كهاد ليس تاريخ نولد كاجا إن يبقى ركاد لا مسؤول على محمد هذان سوق هبو إن تاريخ نولد كيجا وحنا شيء مالمه مدوبة أما مالمه إن مرقدة بنيد ومدة سومالان أمر قبل دي وقوي إن أي وقحين أما أي كقحين تلك أي وقحين ميلا كميدة إن حرق حنتيو هاكا صاحيد إن ضلعت ومدين تبدن عيسك قرانيسو إن وحانا أمنا باهنا ملاش رحاب بدن إيو تاريخ بدن إن وكوميس غاشماتكي وليبا مالمهي حريد أي نلوسو نغني الحمد لله وقت في عم بيكو بيجنيد إنك استودت بدل أي مروجو هيد ومض بدني أي هلك كوبي هوب تما وحياة بدني إنك بابين إن هرو وحنا نقصون غرني إسلام ركيبة يدلك وحنا برشدي هوسة وحنا كبلا بيدك مد عدالي وهوس تماتا مقالة هرجيزة أما قبل كمرودي شيء تكسيجي هوسة ده تكسيجي هوسة هلك سمسو قاتي تكسيجي ده وحنا قاتي تكسيجي بيرد عيك سره أما لو يقان الشيخ علي إبراهيم halkan dugsiga sare ku qaatay Nuruddin Secondary School jaamacadina aan ku qaatay jaamacadda Almas faculty economics ka isla markaa waxaan ka barbarwaday ama aan bilaabay shaqo abuur ama ganacsi soo tahayna wax barashadii waxaan ahaa ardaydi jaamacadda Almas aanu lahayn qofkii ugu sareeyay aan laakiin waxaan kamid ahaa ardaydi ugu sareeysey faculty economics ka waxaan ahaa arday labadii arday ee u soo waxaan kamid ahaa labadii arday ee u soo jeediyay presentation ka ee faculty economics ka waxaan halkan ka salaamayaa ama uga mahadnaqaya saaxiibkay Maxamed Kayd Ismaaciil oo ila soo jeediyay presentation ka ee waxaan waxbarashada halka gaaman hadin waxaan sii waday online courses aan ka dhigtay American Institute oo ah human development online baan ku dhigtay waxaan soo kale ku dhigtay online een maxad kale yani network waxa aad lagu xusuustaa Mandela fellowship waa koorsiyo een bilaash iyagu ay dhalinyarada halkaas aan uga faa'iideyn lahaa ama waxaan uga faa'iideysan lahaa inay koorsida qaataan aad buu farabadiin koorsidu waxa la yani network ama Mandela fellowship koorsiyada mar halka ka qaatay een halka kaga maan hani wax barashadii imika waxaan ku jiraa maalmihii ama bilihii u dambeeyay ee diploma aan ku qaad ma aan ku dhigto Islamic studies waxaan ku jiraa maalmihii ugu dambeeyay oo Islamic studies ka aan ku qaadanaya een waxaan sidoo kale aan barbarwada ama aan ku jiraa ku dhex jiraa ganacsiga aanu hadda ah ee xisaabiyaha guud ee shirkada General Trading ee Dollar General Trading Company oo xarumo badan ku leh magaalada Hargeysa Barbara Wajale sidoo kale waxaan shirkad gaar ah aan leeyahay anigu ama aan gaar u barbarwataa waxbarashada shaqada shirkad loo yaqaan waxaan qaad accounting and consulting firm in wagaad maxamedow in kulli waxyaabo badan baad soo sheegtay intii aad ku gudaj jirtay inaad ka hadasho taariikhda kooban meelo badan baad soo dhigatay meelo badan baad ka soo shaqaysay sidee bay kuugu suura gashay waqtiga inaad inta in leeg kaga faa'iideysato dhabahaati waa su'aal muhiim ah inta badan waxaan ahay dhalinyarada ama ardayda inta badan aan hadalka badnayn waxaan lagu xantaa ama aamusan oo kale aduun aanay si badan ba jira marka inta badan waqti ma siiyo inaan meelaha fadhiisto waxaan dugsiga hoose aan ayaan bilaabay dukaan xaafada gelina
waxaan dhigtaa iskuulka sagadirigan wardiin baan ahaa gelina dukaan xaafada ayaan haysan jiray marka halkaasan kasoo bilaabay qofku markuu la qabsadana inuu dee dukaan hayo waad garanaysaa waqtigiisa lixda subaxnimo ilaa gelinka dambe ilaa habeenkii qofku ma helayo waqti uu firaaqo ku helo ma nasasho ku helo ciyaar ku helo dabeetana halkii bay iga qabsatay ilaa sagadirigii jaamacaddii u isbarbarowday waxbarashadii iyo shaqadiiba wagaag markii kaad ka hadlaysay taariikhaada waxaad sheegtay shirkad adigu aadleedo la dhahdo hanaqaad accounting bal shirkadaasi maxay qabataa shirkadani waxay ka dhalatay ama ay igu dhalatay 2015 markii uu iyimi nin ka mid a ganacsatada jamhuuriyadda ama hargeysa aan idhaahay ku haysta ganacsi wuxuu igu yidhi maxamedow adaa dhameeyey jaamacadda weliba business baan filayaa inaad aad qaadatay gaar ahaan economicska waxaan filayaa inaad ganacsiga aada wax ka garanayso marka waxaan laiga baahan yahay ama aan u baahnay inaan shirkadayda aan sameeyo financial statement sanadkan faa'iidadeedii inaan la caddeeyo in la caddeeyo wax soo saarkayga in la caddeeyo kharashaadkayga in la caddeeyo inaan faa'iido aan sanad kasta soo saaro si awgeed waxaa layga baahday markii aan u baahday inaan dahabshiil kasoo qaato lacag deyna marka waxaa layga baahay financial statement dhammaystiran oo sheegaya khasaarahayga iyo faa'iidadeyda iyo kharashaadkayga waxaan ku yidhi ma haysataa ama ma haysaa meel ama hab xisaabeed aad haysatay oo aad ku shaqayn jirtay markii hore may buu yidhi anugu waan soo iibiyaa waan iibiyaa faa'iidadana halkaasumaan ka eegtaa dee waanan isticmaalaa markaa fikirku halkaasu iga dhashay isaga markii waan u sameeyey 2015 baheed financial statement yaroo kooban wixii intaa yaro waraystay ayaan financial statement kooban ama warbixinta ganacsigiisoo kooban intaan u sameeyey uu daabshiil lacagtii kaga soo qaatay ayuu fikirkan igu dhashay waxaan u qabtaa aan kusii daray waxaan isugu jirtaa laba qaybood waa accounting oo meheradaha ganacsiga sida shirkadaha ganacsiyada yaryar kaalmaha ganacsiyada dhexe ayaa waxaan u sameeyaa hab xisaabeed manuala ama computerized kolba kuma baahdo haddii ay manual noqoto waxaan u sameeyaa hab xisaabeed dejisan oo uu ku sugo qofku maalinle xisaabaadkiisa bille xisaabaadkiisa lix biloodle xisaabaadkiisa iyo sanadle xisaabaadkiisa haddii uu baahdo computerizedna isla markaa waan u install gareeyaa intaan usoo iibiyo applicationkii xisaab xisaabeedkaa ayaa waan u install gareeyaa waxaanan u tababaraa hadba qofka markaa u jooga haddii aanu haysanna waxaan idhaaha qofka qorta keenso aqoon ku filanna waynuu leeyahay si uu hab xisaabeedkaaga kuugu wadi karo shirkada markaa maadiga dadka shirkadaha kalead qof u tababartaa mise dhalinyaro caadiya baad shirkada markaasi ku tababartaa may qofku markaa uu haysto hab xisaabeedka u qaabilsan ama isla markaa ganacsiga u jooga ayaanu tababaraa wagaag magaca shirkada maxaad ku dooratay magaca shirkada waxaan ku doortay marka ilmaha yari dhasho inta badan waxaa la dhahaa uu dee uu socodka bilaabo hanaqaad macnihi markaa shirkadu maaha shirkad soo jirtay anna maaha de anna bay yihiinin ganacsi soo watay ama soo shaqaynaya xirfad badan lahaa dhaqaale badan haya isla markaana shirkadii aan weli cagaheeda ku taagnin ayaa waxaan u bixiyey magaca hanaqaad si ay markaa u tahay mid madaxii qaaday ahaa socodkii bilaabaysa ama shaqadii bilaabaysa wagaag shirkadu markaa halkay ku taallaa shirkadu xafiisku meel gaaday ayay leedahay laakiin xafiis rasmiya oo ay leedahay ma jiro ilaa hadda oo waa sababtan ugu leh magacan hanaqaad si ay ummaddu fahanto wagaag shirkada marka markaasi hanaqaad dee halkaa doonaysa ay kuu gaadho bulshada maxay faa'iido u leedahay bulshada waxay faa'iido u leedahay faa'iidadaan sheegay ee ka midka ahayd in qofkii aynu helno ama aynu helno shirkad qofkii lahaa uu ka warbixin karo hab xisaabeedkiisa oo dhammaystiran oo uu markaa wax ku amaahan karo shirkadaha kambaniyada waddanka waad arkaysaa ayoo waxaa kusoo badanayaa baanankii qofkii baankii waxaa loo odhanayaa maxaad haysaa shirkad baan hayaa shirkadaadu si waxaan u baahannahay inaan ogaano faa'iidadeeda iyo khasaareeda sanadkii waxay soo saarto lacagtan go amaahinayna waxaan ku bays garaynaynaa hadba faa'iidada aad soo saarto marka faa'iidada ay leedahay taasa ka mid a imise shirkadood markaasi u tababartay shaqaalaheedi hadda waxaan aasaaska dhabtaa fikirku waxaa 2015 laakiin aasaaska dhabtay 2017 buu ahaa waxaan ilaa hadda aan u sameeyey hab xisaabeed dhammaystiran ha noqdo manuwaalka gacanta ama ha noqdo computerizerka afar shirkadood
إن شركة دا مركز مركز أوصى ما ينسو إن شروط النوعية بتكون حدا شركة دور كوين هاتا شركة شقينسا إذا مركز أنا فائدة سو صار سا هاي ستنا قف حب حسابات كي فهم يكره مو ذكره وأقول تي دين إن مدام إن كوك ده شنو برامج كده اللي يرده إن قف مركو مرحلة نوعية كوك شرب على قطر ما مكرين ولا يريها إن هرتو سومالي دو أمس أف سومالي جن إن إنت بدل مكلا صار صارنو أما حدث مكلا سمينو أما إريو مسو كلا صارنو إن إيه كده نير مركل لي هاي كورما لقى بلابين مشان يتم تجربة ممكن تجربة ملا تجربة تدوبة تجربة كبار نير دان يرمان مركا أف سومالي في عن أو أي نكو كلا صارنو مهلو لكن لغة إنجليزي دو أما dadka afafka qalaalde ee inta badan soo jiray waxa uu sameeyeen qaybo kala duwan ilmaha yar markuu yari 3 jir ilaa 13 jir jaad uu beedaano saddex qaybo boo kala qaybiya 13 jir ilaa 19 jirna waxay raahan hal qayb ee siyaaro teenager beedaan markuu yahay 19 jir ilaa 30 jir 35 jir mature beedaan 35 jir ilaa 50 بره مچور ولی شنیده است دنچر لگه بلابه ایله لحظه دنچر نو حیران مچور دهتنا لحظه دنچر وحی کتابی یا آدالت پیدا تیرا دا اما ده ده صح دا وحی اوکلا سار ساران قیب کلی تدوان محدید لیکن سومالی گین اومن کلا ساری سو وادانیر شنیده دنچر لگه بلابه ایله لحظه دنچر سو وادانیر اما شنیده دنچر لگه بلابه ایله کنتچر وادانیر اون بالای قنا isaasi tay adeen uu noqon xagee diintana qofka 19 jir ilaa 40 jir 44 jir adii xaga carabti iyo culimada diinta loo noqdo meelahaasi ku dhawayaan marka aan waxaan oran karaa inta qofku uu dhaxaysa 19 jir ilaa 40 jir ay indhal yar ku timaad in shirkadaada asaaskeed intaad waday in marxaladii kala duwanaa aad soo martay in waxyaabii kugu la yaabka badnaa aad la kulantay intaad waday shirkada nala wadaa labi kun iyo shan iyo toban kii baan bilaabay marxaladii oo adarkaysa qofkaasaan ayaa igu dhaliyey markiiba way adkaatay inaan bilaabo waa caqabadii koowaad caqabadii labaad markaan waday caqabadii labaad waxaa adkaatay inaad qofkii aad meheraddii ama ganacsigii intaad xayeysiis ku geyso aad u tagto aad tiraahdo waxaan u baahnahay ama meheraddaada waxay u baahan tahay baan filayaa ama ay kaaga faa'iido badnaan lahayd sidan aad maanta ku jirto haddii aad samaysan lahayd hab xisaabeed dhammaystiran saad wax u xisaabisaa anigu dee waan isku qorqortaa waxaan iibiyana waan qortaa waxaan soo galana waan qortaa saasay ugu dhanta faa'iidada aad soo koobataa faa'iidada waddee anigu waan ogow shaygan waxa la iga siiyey dee waanta intaana waan dursaarto dee intaasan faa'iidadeedu koobi qofkii markaa waxaad kaanaysa inaad fahansiiso inuu hab xisaabeed dhammaystiran oo wax ku codsado ama wax ku maamusho shirkadiisuna ay ku horumar lahayd waxyaabaha curyaamiyey ganacsiyadeennana waxaa ka mid ah hab xisaabeedka waa qofki xisaab sax ma sameysanayo waxa dhacaysa in qofki saddex qof lacagti bixiyaan waxa dhacaysa markii shirkadda aad wareysato imisa qof aad lacagti bixiya lacagta bixiya saddexdeedaas aad bixiyo aniga iyo walaalka iyo ina commission jooga ee lacagta bixina iyo wax soo iibiya iyo markaan doono saddexdeedu waan soo wada iibinaa kharashaad ma qortaan maya kharashaad ma qoroon waa caqabadaha ugu badan waxa dhacaysa oo kale qofki markaad u dejiso inuu sii wada ayaa ku adkaanaysa oo wixii dee maamulkii saxdaa inaad taho dee qarashaadka buugu samey waxaad u samaysaa buug iibka saleska maalinta aad samayso alaabtaad soo iibsato waxaad u samaysaa buug oo barchase badanasa buugaasaad ku qoraysa alaabta aad soo iibsato qarashaadkeedii alaabtaad iibisana buuga qarashaadkaagana buuga saay kale go cash buugna halkaa ku samayso maalintii daily waxa ku soo baxa ama aad iibiso halkaa ku qoro waa adkaanaysaa wuxuu ku leeyahay ma awoodaano marka caqabadu way bidayn sida aad ugubay imka sheegteen shirkad horta kaleeba marka la aasaasayo waxa iska badan waxyaabaha ka horimanayay dee caqabad kugu noqonay marka wax la xisaabinayana ma hawl yar oo weyn garan karnaa dadka accounting kaaba garanaya xisaabaadka ma jirtaa maadaama shaqadani badan tahay oo aad shirkada u sameynaysid dad kale oo markaasi kula wado oo shirkada kugula jira oo shaqaale ahaan adiga kula shaqeynaya mise adiga keligaanba marka mas-uuliyaddaasi ku saaranta oo shirkadana maamula fikirka shirkada anaa lahaa laakiin
لكن شغالة صحنا لكن بارتنرز بانو وإن الشركة دي وحن قوة لاينا نقطة شركة بارتنا ولا بقف أي ودليل أما ستعقف كل بس إذا أن قوتنا مركا وحن قو نهاية من ستعقف إن كستوانو عن فكر كلها وعن بلابي هذا ما أنت ستعقف عنه الحمد لله إن وهذا إن شركة مركة بلابي سي أساس كده قف كل رجلي أما dad asxaab oo markaa kugu tiri in ganacsiga wado halka ka sii wad ma jiraan ma yee in dad kugu lahaa dhirigelin waxa qof markuu wax qabanayo dhirigelintu waa muhiim dad kugu lahaa waa sax wado de garab istaagu aad muhiim yahay ma jireen shakhsiyaad gaar ah kugu dhirigelinay markasta oo caqabado aad aragto dhirigelintu waa barbar socota caqabadii aan arkaynay kuwaas ka mid ah laakiin dhirigelintu waa barbar socota marka qofku kaasa ka mid ah ayuu ilaa hadda wi soo garaa kulbo aniga halka marinaysa hawshii dadka qaar buu ugu soo xidhaa oo afarta shirkadood oo sameeyay qaar ka mid ah isaga ugu soo xidhay oo tiisuna way ka mid tahay waxaa dhacaysa inuu qofku ku lahaa aniga haddaa doonto horta bal sii bal itus waxaan bal iyo habay saabeedkiisa qaabkan u faa'iidi lahaa iyo wixii itus dabeetana kulanaya way fiican tahay halka ka sii wad waxaa dhacaysa inuu qof dadka qaar ay ku siiyaan talooyin fara badan dadka qaar ay ku siiyaan dhiirigelin fara badan marka markastoo caqabada ay jirto dhiirigelintuna way jirtaa mustaqbalka fog ee soo socda halkii baad jeceshay shirkadaadu inay gaadho marka aad adigu ugu talagasheed u cayimta jada ama fishinka shirkadu waxaan rabaa ama aan ku rajaynaa inay ku baahdo gobollada dalka waayo aqoontu way kordhisaa ganacsiguna way sii kordhayaa marka waxaan ku rajo weynahay inay lixda gobol ay shirkadaasi gaadho iyadoo aan main branchesna aan samayn doono iyo weliba qaybo badan oo ay ka koobnaan doonto waxa barbar socda anigu lahaa computerized accounting-kan ama hab xisaabeedkan manual ha noqdo ama computerized ha noqdo waxa barbar socda qayb service ah oo consulting ah service and consulting han qaad accounting and consulting service waa adeeg la talina waxa laga talinayaa qofki inuu ganacsi samaysto business plan siduu samaysan lahaa imika qofku inuu soo fadhiisto dhaho ganacsi baan abuurayaa ma markuu deeyo shirkadaha tago baanan ka tago waa inuu qorshe la yimaada business plan business plan-ki faa'iido soo saaray strategic plan-ku wato faa'iido ma soo saaray ganacsiga mise ma soo saaray ma ku habboon yahay meeshu ka sameynaya mise kuma habboona marka business plan baa jira business plan-ka isaga waan qornaa waan bilownay waxaa jira sidoo kale profile-ka shirkadaha inuu sameeyo profile oo marka lacag ama hanis waxa lagu oranayaa profile-ki shirkadaada keen waa in aad iyo qofku lacag isku tagu lahaa lacag baan doonayaa waa in aad iyo qofka profile-ki shirkada keen soo kale waxa jira shirkadaha sida logistics isu gudbinta alaaba iyo construction iyaguna profile-iska sameeyna waxa jira mashaariicda project proposal mashaariicda gaar ahaana ururada imikoon la shaqeynaa dumarka iyo dhalinyarta waxaanu qornaa bashaareeda ay kaga codsanayaan marka hay-adaha marka waxaan ilaa hadda proceska wan sii wadnaa waan sii kordhinna oo wanaag kula businesska ama dhinaca xisaabaadka waxa barbar socda dhinaca kale ururada ganacsiyada kale aanu wadno iyagana aanu u sameyno profilada sidoo kale profilada shirkadaha marka uu barbar socdaa waxaan rajaynayaa inaan waxyaabada service badan aan kusoo kordhin doono insha Allah maxamed waxaad noo sheegtaa bal marka horta accounting laga shaqeynayay xisaabaad hawsheedu way adagtay adiguna waxaad tahay xisaabiye guud ee shirkadda dollar yare general train hawshan kalena waad ku magaranaysaa barbar wadaayo arkayna deemkeeni aad u culus tahay hawshu sidebaad waqtigaaga ugu qaybisaa marka labada hawlood ee culus waxaan wani kulaa waxaan u bartay inay waqtigoo dhami uu iga xidhnaado oo laga bilaabo lixda nin dee yaraantii dukaanka soo barbaaray baan ahaa lixda laga bilaabo ilaa tobanka ama koob iyo tobanka inuu dukaanka ahayo ay dhacdo marmarka qaar marka qofta intaa u bartay wadarkiisa xadka dee kumaadka isagoo 8 saacadood shaqeynaya inuu inta kale uu ka faa'iideeyo firaaqadiisa waayo marka qof shaqeynaysa 8 saacadood 9 saacadood 10 bilood 10 saacadood inay kuu gaadho hadday ugu baato 9 saacadood ama 10 saacadood ay kuu gaadhisa marka intii kale inta badan waxaan ku dadaalaa inaan uga faa'iideeyo barshaal ama dhinacyigii kale anaanu barbarootiyay shirkada ahayd sidaa awgeed baan waa isku barbarooda
madamo markaasi aad een tiri waqtigeega inta badan waxaan jecel inaan shaqeeyo ama wax barto oo een waqtigeega inta badan taasan kulmiya bal waxaad noo sheegtaa waqtiga fasaxa tahay een waxaad jeceshahay inaad waqtiga fasaxa samaysaa ama aad qabato een waxaan aad jeclahay sportska ah iyo waliba kubadda lugta iyo wax akhrinta inta badan iyadoo dhiga waxbarashada kusoo gelisa waqtiyadaasaan ka faa'iidaya waan kaga faa'iidaystaa ama sportska waqtiga haddii uu ku aboon yahay sports haddii uu ku aboon yahay wax akhriskan inta badan kulmiya waqtiga firaaqada waxaynu ku soo siqaynaa qaybihii dambe barnaamijka maxaad markaasi dhalinyarada usoo jeedinaysaa oo dhiirigelina maadaama barnaamijkeenu barnaamijka dhiirigelinta dhalinyarada yahay adiguna aad ka mid tahay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland isla markaana aad tahay qof aad u firfircoonoo intaasoo shaqays ku haya marxaladaha kala duwanna soo maray nala wadaagtay anigii daawadayaasha bal adoo ka faa'iidaysanaya waqtiga maxaad jeclaan lahayd dhalinyarada inaad ku booriso aad ku dhiirigeliso horta markaynu ka hadlayno dhiirigelin ta dhalinyarada waxa ay muhiim tahay in loo abuuro fursado ama ay abuurtaan fursado maata ama wiikoor waxaan daawanayay barnaamij waxaan umalaynaya inuu TV-ga inuu soo ka diyaariyey waa inaan ka yimi Minnesota oo wuxuu leeyimi fikir cusub marka waxaan ku dhiirigelinayaa ama waxaan soo qaadaya laba tusaale oo dhiirigelin ah oo dhalinyarta tusaalaha kuwaad waa inanka Minnesota ka yimi wuxuu ku kariyaa gurigiisa shaah wuxuu kusoo qaataa dhabarka shandadaas ku soo qaataa oo wacna flas oo kalaa one time use-kii koobkan halkan ku sitaa suuqa magaalada u dhex maraya intuu shaahiisa soo karsado soo buuxiyo wuxuu ka yibinayaa qof kasta oo baahda shaaha wuu ku shubayaa one time use weeye wuu dhaafayaa lacagtiisu qaadanayaa u dhaafayaa waa fikir loo baahnaa ama waa dhalinyartu u baahnayd inay shaqa abuur ku samaysato oo qofku shaqa abuur markuu samaysto wuu ka baxayaa baahidii ama qofkii u xidhnaa tusaale labaad waxaa ka mid a dhiirigelin anigoo uga dhigaya dhalinyarta nin aynu aada u wada naqaano Cali Baba la dhaa ninkaas nolosha wuxuu kasoo bilaabay meelo hoose waxaa dhacaysay inuu marmarka qaar mushaar ahaan u qaadanayay $10 mushaarkiisoo dhan bishaa markuu shaqeeyo macalin ingiriisda dhigu ahaa wuxuu u dhashay ninkaasi China mushaharkiisa marka la isku ururiyo bishii wuxuu ku ururiyay $10 isla markaa oo isaasi jirtay haddana kamu niyad jabsanayn ama kamu aanu faaruqayn shaqadiisa wuu ku qanacsanaa waxaanu lahaa heegsi ku darsoo ninkaasi 5-40 daqiiqo oon maalin kasta waqtigiisa ka mid a wuxuu ku safrayay baaskiil oo wuxuu ku tegayay ama uu ku dhowaanayay meel uu ajnabi ka dhowyay oo luqadda ingiriisida ku hadlayo si uu u kororsado luqadda ingiriisida saasay tahay wuxuu ku mar kasta ku dadaalay haddana inuu meesheeda uga tago si kastay ku qaadatay wuxuu tegay Mareykan wuxuu ka bilaabay halkaa inuu ku dadaalo ama uu aqoon kororsado wuxuu aada u bartay computer science-ka wuxuu bilaabay shirkad la yidhaaho Alibaba oo internetka wax ku iibisa waa shirkad amiga marka la eego dunida shirkadaha ugu caansan bay ku jirtaa marka China loo eego shaqsiyadiisana ragga ugu caansan ku jira wuxuu sidoo kale yahay nimanka ugu milyaneersan China waxa hantidiisa lagu qiyaasaa 20 billion noloshu soo marayna waan arkayna caqabadaha markaynu isba bandhigno caqabadaha haystay isaga iyo kuwa maanta dhalinyarteena haystana waxaan filayaa inay ku hoosiisay caqabadii isaga haystay marka waayo bisha dhan mushaarkiisa ahaa $10 marka fursadaha waxaan uga jeedaa ama aan kusoo ururinaya inay dhalinyartu abuurato fursado ay kaga baxdo dhibaatooyinka haysta waa hagaag daawadayaal waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka oo idinka imanayay xarunta dhexe Star TV ku leeyahay magaalada Hargeysa barnaamijka waxaa martiyay ugu ahaa Maxamed Cali Muuse oo ah xisaabiya guud ee shirkadda dhoola yare General Training
إن محمد آدم كان محد علينا وقت جاك قارج النص هرتاي يسيد قروح لبدن البرامج كان نقول قيب قادتي إن داود البرامج كوه حواد ومحد علينا يا دنك كمرد دوا حمسة شامع حسين ومقال كان قروح لبدن ليسوق الصوابي إنه هو ذي دي سومريو فرست بدأ برامج كا أونلاين تيانو صورة جلين وعبد الرشيد على غير لما أنت يانو جو يسكو دوبن وحنت كجتينا أنت ينو دي بقول كل مدونه برامج كلام ميدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.